inaan statement kooban aan ka soo jeedin. Sida laga warqabo waxaan dalka kaga maqnaa hawl qaran oo aan ku maqnaa dibadda. Waxaan doonayaa inaan shirka aan ka qayb galay iyo hawsha aan ku maqnaa aan wax ka taabto iyo doodo kale iyo arrimo kale oo arrintaas ay curisay intii aan dalka ka maqnaa inaan yaraa kelmado koo kooban halkan ka soo jeedin. Waxaan ka qayb galay shir caalami ah oo ay abaabushay dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha wada shaqaynta iyo saaxiibtinimadu ka dhexayso Somaliland. Shirkaasina waxaa lagu qabtay meel la yidhaahdo Wilton Park oo ka tirsan dalka Ingiriiska. Qabanqaabada shirka sidaa xusay dowladda Ingiriiska lahayd waxaanu ahaa shir caalami ah. Waxaa ka soo qayb galay dowlado fara badan. Waxaa ka mid ahaa 4 dowladood oo ka mid ah 5 dowladood ee golaha ammaanka ee jamhuuriyadda qaramada ka dhexaysa sida rasmiga ah xubnaha uga ah. Waxay ka mid tahay dowladda Maraykanku, Ingiriiska, Shiinaha iyo Jarmalka oo 4 ka mid ah 5 dowladood ee adduunyada uga awooda. Waxaa kaloo ka soo qayb galay shirkaasi 8 dal oo ka tirsan wadamada reer galbeedka Yurub ee deeqbixiyaasha ah. Wada shaqaynta iyo xiriir lalaleh geeska Afrika iyo gudahaan dunida ee soo koraysa. Waxaa kaloo shirkaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Midowga Afrika. Waxaa kaloo shirka ka soo qayb galay wadamada Kenya, Ethiopia iyo Djibouti. Waxaa kaloo shirka ka qayb galay Somaliland iyo Soomaaliya. Shirku markaa wuxuu ahaa shir caalami ah oo dunidu ay u dhantahay. Marka laga bilaabo dowladaha dunida ugu xoogga badan leh, dowladaha deeqaha bixiya iyo wadamada Afrika ee geeska Afrika ka tirsan. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in laga wada hadlo arrimaha ammaan darrada ah ee kusii kordhaya Soomaaliya iyo sidii wadamada ay arrintaasi xusayso geeska Afrika iyo wadamada daneeya nabadgelyada adduunkuba ay uga wada tashadaan ugana wada arrisadaan sidii wax looga qaban lahaa ama loo yarayn lahaa mushkiladaha dabada dheeraatay ee ammaan darradu ugu horeyso ee ka jirta Soomaaliya. Shirkan waxaa si toosa loogu soo casuumay dowladda Soomaaliland. Waxaa casuumay dowladda Ingiriiska oo shirka abaabushay guddoomineysay. Casuumaddaasi waxaa barbar socday in ay Soomaaliland shirka ay kaga qayb gasho iyadoo matalaysa shacabka iyo qaranka Soomaaliland iyo magaceeda, oo aanay ka qaybgalka shirkaasi aanay cid kale marti uga noqon. Waxaa kaloo iyana heshiiska ka qaybgalka shirka ee Soomaaliland ku casuumay u ahaa in ay Soomaaliland ka hadasho shirka oo sida dowladaha kale ee geeska Afrika ee ay saameynta ku leedahay nabadgelyo darrada ka jirta Soomaaliya ay shirka uga hadlayaan fikir iyo talan ay uga soo jeedinayaan in ay Soomaaliland nagu hadasho. Ka qaybgalka shirka ee Soomaaliland shirka caalamigii wuxuu ka dambeeyey uu salku ku hayay waxa weeye horta arrinta. Kadib markii casuumaddan dowladda Soomaaliland ay ka tashatay, waxaanu go'aansanay in ay arrintani tahay arrin taariikhi ah. Markii ugu horreysay qaranka Soomaaliland lagu casuumo shir caalami ah oo baaxadda intaan leegin, lagana wada hadlayo sidii arrimo ammaan darro oo mandaqada ka jira Soomaalilandna saameyn toosa oo gaara ku haya, laga wada hadlayo sidii wax looga qaban lahaa. Ka qaybgalka iyo doodiisa iyo go'aan qaadashadiisu shirkaasi waxay ahayd arrinta anigoo ah wasiirkii arrimaha dowladda ee Soomaaliland, wakiilna ka ah qaranka Soomaaliland, madaxweynuhuna ii idmaday in aan siyaasadda arrimaha dowladda ee dalka ka shaqeeyo. Arrimaha ugu horreeya waajibaadkii saaranna u yahay inaan ictiraaf dalka ka shaqeeyo, inaan xiriirka Soomaaliland ila caalamka aan ka shaqeeyo, in nabadgelyada wadamada arrimaha naqhuseeya ee khatarta nagu haya aanu ka hadalno yarayno waxaanu ka qaban karno ayaa shirka ka qayb galay, iyadoo ay tahay tala qaran oo xukuumadda Soomaaliland gaadhay iyo sharaf Soomaaliland lagu shaqfay oo ah markii ugu horreysay taariikhda sharcaynkaasa ee Soomaaliland ka qayb gasho. Casuumaddaasi kadib waxa Soomaaliland ay ka hadashay markii shirku intii shirku socday khudbad dheer
oo ka tarjumaysa nuxurkeeduna uu ahaa qodobada ugu waaweyn ay ka mid ahaayeen in ay la xaqiijiyo qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Inay Soomaaliland tahay dal madax bannaan, dal qarannimadiisii midowgii uu la midoobay Soomaaliya lixdankii dib ula soo noqday. Dunida ka dalbanaya ictiraaf siyaasadeed iyo iskaashi iyo wada shaqayn bay dunida ugu keenay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee khudbaddii aan ka jeediyey shirka horumarka iyo guulaha shacabka reer Soomaaliland ay gaareen 20-kii sannadood ee Soomaaliland imika dib uga soo noqotay xorriyaddeeda. Dimuqraadiyaddu ka mid tahay, nabadgelyadu ka mid tahay, horumarka xagga dhaqaalaha iyo bulshadu ay ka mid yihiin, jaar wanaagga iyo sida ay ula nooshahay waddamada ay dariska yihiin ay ka mid tahay, iyo waxaa kaloo khudbaddu aad u taabatay himilada iyo hadafka shacabka reer Soomaaliya. Soomaaliland inuu yahay dal doonaya inuu dunida ictiraaf siyaasadeed, dal doonaya dunida inay ka kaalmayso ay gacan ka geysato sidii uu kobcin lahaa horumarka dhan walba uu ka gaaray, hadday siyaasad tahay, hadday nabadgelyo tahay, iyo hadday tahay arrimaha kale dhaqaalaha iyo deegaanka. Waxaa kaloo khudbaddaasi nuxurkeeda iyana ka mid ah oo ku taabtay baahida qaranka Soomaaliland ee qabto qaran ahaan ay doonayso inay dunida ka caawiso. Waynu ka warhaynaa inkastoo dalkeenu yahay dal ammaana, haddana wuxuu ka mid yahay madaqad ay xasilooni darro fara badan ka jirto. Soomaalilandna waxay u baahan tahay in gacan laga siiyo iyo taageeraba sidii ay iskaga